kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkan oo aan ku falanqayn doono xaaladihii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia oo wali sii socda, deegaanada oromada oo ay ka soo baxayaan dabaaldegyo iyo warar kala duwan oo la xiriira madaxdoodii xabsiyada laga sii daayay iyo aragtiyo kala duwan oo ay ka muujiyeen. Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doonaa Axmaaro oo tan iyo maalinkii maxaabiista la fasaxay sidii ay bishinta dhexda uga qaniineen laga cabsi qaba in ay bishintu go'. Waxaan soo qaadan doonaa oo kaleeto khudbaddii ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed uu galabta ka jeediyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo laga daafuray magaalada Addis Ababa, taasi oo dib u dhis iyo si casriyeysan loo dhisay. Halkan ayaan iyadana ku soo gudbin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaaga. Aan ku bilownay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia wali waxa uu wadaa tallaabooyinka kala duwan ee isbeddelada waddankiisa. Waxa uuna soo qaaday waxyaabo kala duwan oo dhammaan saameyn ku yeeshay xaaladdii uu xilligaasi waddankiisu ku jiray, laga soo bilaabo ka soo bixitaankii ciidamadu ay ka soo baxeen furimaha iyo sidoo kaleto in deegaanka Tigrayga aan lagaga daba tegin kooxdii Tplf, inkastoo dagaallo ay halkaasi weli ka sii socdaan. Tallaabada kale ee ra'iisul wasaare Abiy Ahmed qaaday ayaa waxay ahayd midii uu maxaabiista ku fasaxay, inkasta oo maxaabiistaasi aragti kala duwan laga qabo. Qoomiyada amxarada si weyn ayay uga soo horjeedsadeen in maxaabiistan la sii daayo, waxayna ra'iisul wasaare Abiy Ahmed u arkaan cadow inuu noqday iyaga ku dangaaray xilligana danihiisa goonida ka qabsanaya, doonayana inuu mar kaleeto Tplf la mido. Waxaa kaleeto qoomiyada amxaradu ay sheegayaan in dagaalkii waqooyiga waddanka Ethiopia ka dhacay iyaga iyo shacabkooda iyo deegaankooda dhibaatada ugu badan ay soo gaartay wax la qaybsaday oo Ethiopiada kale atana uusan jirin. Midaasi waa wax lagu yaqaano amxarada mar walba in ay soo jeediyaan eedeymo kala duwan, iyaga oo dadka shacabka waddanka Ethiopia dhammaan ku tilmaamaya kuwa aan Ethiopian ahayn, weligoodna waa keligood Ethiopian, waana midda inta badan iyaga iyo qoomiyadaha waddanka Ethiopia isku diray. Dhinaca deegaanka oromada ayaa markii la sii daayay madaxdii xisbiga ugu saameynta badanaa deegaanka oromada ee uu Jowhar Maxamed hogaaminayo waxay iyaguna u kala qaybsameen laba qaybood, qayb si weyn u soo dhaweysay Abiy Ahmedna xilligan u arka wiilkoodii oo maalmuha iyo duruufu un hayeen maanta u soo jeedsaday waxna u qaban doona deegaanka iyo dadkiisa, halka kuwa kaleetana ay u arkaan cadow Ilaahay ka soo daayay Jowhar Maxamed iyo Garba Bakale. Taasi waxa ay muujinaysaa kala fogaanshaha iyo kala qaybsanaanta qoomiyadda oromada lafteedu ay ku kala qaybsan yihiin tallaabooyinka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu marba marka ka dambeysa qaaday. Intaas waxaa dheer, xaaladda guud ee waddanka Ethiopia oo iyadana hadalhayn badan ay ka abuurtay arrinta sii daynta maxaabiista, weliba maxaabiistii ka soo jeeday deegaanada Tigrayga oo uu ka mid ahaa aabihii Tplf iyo aasaasihii iyo madaxweynihii ku horreeyay madaxweynaha hadda jooga, ayaa aad ay ula yaaban yihiin, waxayna leeyihiin tolow tani maxay noqon doontaa. Laakiin ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed toddobaadyo ka hor markii uu ciidda Krismaska gaalada waddanka Ethiopia uu ka hadlayay isagoo ku sugan bartamaha magaalada Addis Ababa, waxa uu sheegay in kuwii waddanka cadowga u ahaa dhibaateeyeyna ay gacan Ilaahiya u fidin doonaan, taasi oo ula jeeday inay cafis u fidinayaan. Waauna ka dhabeeyey cafiskaasi ayuu u fidiyey. Kadib markii uu cafiskaasi dhacay, ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed khudbad dheer oo uu jeediyey maanta kana jeedinayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ethiopia oo si heer sare dib loogu dhisay, taasi oo lagu sheegay dhulkeedu in uu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo hektar, ayaa waxa ay noqonaysaa mar kaleeto in uu quluubta waddanka iyo shacabkiisa uu ku kasbaday. Waxa uuna ka hadlay guud ahaan xaaladda waddanku ku jira, waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii iyo caqabadihii kala duwanaa ee lasoo maray, waxa uu Abiy Ahmed soo hadal qaaday dagaaladii waqooyiga waddanka Ethiopia ka dhacay, waxa uu ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia soo hadal qaaday waddamada reer galbeedka iyo caqabadaha kala duwan ee intii dhibaatada Ethiopia ay haysatay halkaasi ka dhacday. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa aad u ammaanay ciidamada milatariga ee waddanka Ethiopia, waxa uu aad u cambaareeyey una canaan u jeediyey dadka uu ku sheegay cadowga waddanka Ethiopia. Waxa uu sheegay in Ethiopia ay caado u leedahay in
kolkii ay dhibaato dhacdo kuwa guulaha soo hooyana ay abaal mariso kuwa dhibaatooyinka waddanka u geystana ay cafido waana mid hadda dhacday ayuu yiri ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia waxa uu sheegay in looga baaqsado dhammaan waxyaabihii la soo maray cafiskaasi loo fidiyay kuwaasi maxaabiista waxa uuna sheegay in ay fursada ay maanta haystaan ay mar kale to waddankooda iyo dadkooda kaga mid noqon karaan kuna badbaadin karaan inay ka faa'iideystaan ciidamada militariga oo maalmo ka hor darajooyin kala duwan loo dalacsiiyay waxa uu sheegay inay yihiin geesiyada wali ay Ethiopia ku tashanayso inta iyagu joogaana wax isbedel ah haba yaraatee aysan jiri karin ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia waxa uu soo hadal qaaday dagaal kala duwan oo waqooyiga waddankaasi iyo guud ahaan Ethiopia ba ka soo dhacay oo kuwii boqoradii waddanka Ethiopia lagu la soo dagaalamay waxa uuna sheegay in waqtiga ay dagaaladaasi dhacayeen kadib markii ay dagaaladu joogsadeen la cafiyay dad badan oo xitaa boqorada qaarkood xilalkoodii loo daayay tan maanta dhacdayna inaysan ka duwaneen hadalkaasi waxa uu ka mid u amxaara ku qancinayay iyo fariin ku socota kadib markii iyaga boqoradooda la cafiyay inkastoo markii ugu dambeysay uu mala zanaawi waddanka ka saaray min gista xayla maryan laakiin dhacdooyin kala duwan oo taxana ahaa oo soo jiray Ethiopia ayuu ka hadlay ra'iisul wasaaruhu dhammaan waxa uu shucuubta kala duwan ee waddanka Ethiopia ugu yeeray inay iskaashi buuxa sameeyaan waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday kooxda Tplf inay munaasabadeedu ahayd siyaasad xumana ay arintaasi u diiday inay isqaybiyaan qaybna mucaarad ahaato qaybna ay BB markii la dhisay ku soo biirto hadalkaasi dad badan ayaa waxay u fasirteen in uu micnihiisu yahay war qaybtiinayna nagu soo biira qaybtiina kaleyna danihiina kale sii wata waa hadalladii ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed uu ka jeediyay khudbadii daafurka wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ethiopia ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxda ciidamada iyo madaxda dowlad deegaanada waddanka Ethiopia xukuumadda oo dhammaystiran oo golaha wasiiradu ay ka soo wada qayb galeen maayarka caasimadda Addis Ababa iyo mas-uuliyiin kaleeto ayaa halkaasi ku sugnaa inkasta oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu beerla xawsigaas uu dadkiisa shacabka ah uu ka doonayo kuna wado kuna kasbanayo haddana waxa uu isdiidsiinayaa dagaalada waqooyiga ka socda ee aadka weliba u culus ee lagu eedeynayo ciidamadiisa militariga inay dad shacab oo barakacyaala waqooyiga waddankaasi ku xasuuqeen waxa uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iska indhatirayaa dagaalka waqooyiga ka socda ee xuduudda canfar deegaanka amxaarada iyo galbeedka gobolka ee galbeedka deegaanka tigreega ka socda dhammaan waxaad moodaa inuu indhaha iyo dhagaha intaba uu ka furaystay oo uu ka jeediyey ayaad moodaa ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali dad badan oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba arrintaasi ra'iisul wasaaraha u noqon doonin mid uu beerla xawsi kaga helo dadka shacabka ee waddankiisa iyo guud ahaan shucuubta waddanka Ethiopia laakiin Abiy Ahmed dadka siyaasadda indhindheeya waxay u arkaan xilligan wax kastaba ha dhacee in uu nin diyaar u yahay in wada hadal iyo wada xaajood la bilaabo waxaa intaas dheer oo Abiy Ahmed wali haysata in deegaanada oromada ay ka socdaan xiisado kala duwan oo qoomiyadaha oromada laftoodu kala qaybsan yihiin qaabka uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed u xiwado lagu kala qaybsan yahay xaaladda guud iyo waxyaabaha halkaasi ka jirana kala aragti lagu yahay waana mid iyaduna muujinaysa in ra'iisul wasaaraha wali caqabado kala duwani ay haysta dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda wararku waxay sheegayaan in duqeymaha diyaaradaha militariga waddanka Ethiopia iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ay wali halkoodii ka soo socdaan kooxda Tplf waxay ku eedeysay xukuumadda Abiy Ahmed inay dagaalo aan kala joogsi lahayn wali sii wadaan waxayna ugu yeereen inay joojiyaan dagaalka si wadahadallada ay halkaasi uga bilowdaan waa waraysigii uu jeediyay Dablison Gabriel Makail oo uu kaga hadlayay arrimaha la xiriira joojinta dagaalka iyo inay iyagu dagaalka u joojiyeen marku Sky News la hadlayay in diblomaasiyadda wada loo furo laakiin Gataju Rida oo afhayeenka Tplf bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay waxa uu kaga hadlay inta cadiyo kala duwan ee deegaanadooda ay ku socdaan ilaa iyo haddana xasuuqa shacabka Tigreegu oo halkiisii ka sii socdo waa sida uu isagu hadalka u dhigay tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.